runtii yacni waxa weeye talaadadii oo hadda laba beri laga joogo ayaan kulannay gudoomiyaha golahan suldaan cali suldaan axmed nuur iyo ugaas daahir waxay iga codsadeen oo codsigooda weliba qoraal buu ahaaye ay yidhaahdeen usbuucan gudihiisaan rabnaa inaad golaha la kulanto waxa weeye wakti soo qabsan ma ahayna waxay ahayd usbuucan gudihiisa markaa waktigii baa fiiriyo hadde waxaaba ka harsanaydba arbaca iyo khamiis usbuucu waaba dhammaaday jimco weeye moogta markaasaan ku idhi khamiista 5 saac iiga dhiga markaa horta codsigiinni qoraalka ahaa oo guddoonkiinnu uu soo gaarsiiyey sida ay u soo codsadeen ayaan isleeyahay ayaan u fuliyey oo ma la diidi karinoo boqorradii iyo isimadii soomaaliyeed oo ku soo dalbaday haddii qofka diida waxa weeye waaba dee qof oo siyaasad fir ku lehba maaha waxaan rabaa inaan runtii waxa weeye dadku hadduu boqor yahay oo uu isin yahay oo waxa weeye dhaqan yahay oo soomaali deegaan degani ay duubteen waxa weeye xilka uu hayaa xil uu siduu boqorku sheegay weeye dad buu u hayaa shacab buu u hayaa waxa weeye annaga dastuurkeennu wuxuu sheegayaa hadde iqo oo dhan waxa weeye iyo awood o dhan ilaahay baa leh ka sokow shacabka soomaaliyeed baa iska leh shacabka soomaaliyeedna dhaqan buu leeyahoo idinku idin doortay ka hor dawlad oo dhan iyadoon dawladda jirin ayaa dalkani jiray ummaddan ummad soomaaliyeed weeye dawladnimo kuma dhisna waxay ku dhisan tahay yacni dhalashay ku dhisan tahay soomaalinimo ayay ku dhisan tahay nation state ma aha waa nation state waxa ah kenya oo kale kenya magaceeda nin oo ingiriis ahoo magacii kari waayey buur meesha ku taalla ayaa kenya iska yidhi marka qowmiyadihii meesha deganaa unbaa kenya la yidha laakiin wax kenyaan la yidhaahdaa ma jiro laakiin annagu soomaali baan nahay dawlad iyo dawlad la'aanba ummad baan nahay qabaa'il soomaaliyeed baa badda ka ceshanayey xabashi ka ceshanayey oo iska dhicinayay cadow shisheeye ah ingiriis iyo talyaaniya cid walba waa timid waxa weeye waa qabaa'il soomaaliyeed baa la dagaalamayay oo iska celinayay dawladi ma jirin markaa horta dawlad horteed dhaqan baa jiray dhaqanka soomaaliyeed intuu jirana soomaali wax ka xumaan karaaba ma jirto waxaan xasuustaa odayaasha qaarkood oo halkan fadhiyana waa wada joognay carta 2000 ayaa aqoon-yahan soomaaliyeed la isugu yeedhay bishii maars waa sanadkii 2000 waa la fariisiyey waxaa la yidhi war soomaali baa la rabaa in wax loo dhisee see wax loogu dhisaa waxa weeye dawladdii hore waa ka burburtay tii dambe waxa weeye kacaanka ahayd waa ka burburtay waxa weeye gobollo miisaankoodu gobollo wax ku qaybsada waxa weeye iskuma ogola degmooyin iskuma ogola waxa weeye see loo galaa constituency ma leh 123 waa ka dhimatay golihii kacaanku waa ka burburay wax jiraa ma jirto halkaasaa laga soo alifoo la yidhi inta ay axsaab siyaasadeed iyo gaarayaan waxa weeye 5 beelood waxa loogu qaybiyo waxaa arrintaas gaaray soomaali waxa PhD iyo masters ay leedahay 100 iyo zaa'id nin bay ahaayeen wixii ka nool waa noolyihiin dhaqanna ma gaarin siyaasadna ma gaarin dawladna ma gaarin waxa gaaray aqoon-yahanka soomaaliyeed baa gaaray oo yidhi dunta ugu hooseysa meesha wax laga soo toli karo gunta laga soo toli karaa waa qabiil weeye qabaa'ilkuna inay kala badan yihiin ma aqoonsane hal la simo oo saas waxa loogu yabyabo markaasaa 80kii odaya ugu horreysay la fariisiyey oo iscafintii ugu horreysay lagu dhawaaqay in wixii dagaalkii sokeeyey iyo dhibaatadii jirtay la iska cafiyey ka bacdi baa annagoo siyaasiyiina ergooyinkiina loo yeeray ergadii kunka ahayd ee la isugu yeerayey ee axdi qarameedkii waagaa la sameeyey guddiga loo saaray bahasha halkaasaa laga soo bilaabay maantana waxay taagan tahay maalin kale oo kala guur ah 20 sannadood waxa weeye wixii yacni lagu soo tabcayey maanta halkanay taagan tahay
caasimaddii jamhuuriyaddan fadhinnaa waxa weeye ilaahay ayaa nabad la siiyey inta dhibanna ilaahay ha noo kaba hadduu ilaahay yidhaahdo waxa weeye waa fiicannaho meel wanaagsan baan maraynaa wax lagu sii duldhisi karo waa idinkaga mahad celinaynaa dhabar adeegiinna waxa weeye odayaashii dhaqanka ahayd ee cadow baa jooga oo laayey siyaasiyiintii iyo xildhibaanadaad soo doorateen waa la laayey waxa weeye guddoomiyihii gobolka iyo gobolkii banaadir oo dhan baa hal mar shug la siiyo waa ogeydeen oo gobolkii banaadir aad ku nooleydeen waxa weeye maamulkiisa waa la baabi'iyey waxa weeye jugtu waa nagu wada dhacday oo cid gaaro ay ku dhacday ma jirto waxa weeye hal ka mid a idin dheernahay waxa weeye dee qaranka miisaaniyaddiisa gulnaan ku leenahay idinku kumada hidin dee qabaa'ilkiida soo doortay gullada weydiista mushahar laydinma sii karo mushahar laydinma qori karaya laakiinse golo dhaqan oo soomaaliyeed ya in sharci loo sameeyo anigu waa qabaa oo gole ahaan waxa weeye loo dhiso oo miisaaniyaddii ku shaqayn lahaayeen iyo xafiisyadii ku shaqayn lahaayeen iyo nabadayntii ku shaqayn lahaayeen arrinku yacni xaaladdii hore ma aha hawl yar oo deegaan ka dhacday oo meel xeraale iyo huursho la yidhahdo dad isku dileen odayaashan hadda fadhiya qaarkoodoo 21 oday ah ayaa ku baxday oo loo diray oo idinkeeda ka midoo gulihiinna ka tirsan waxa weeye hadda wixii kharash ku baxay iyo wixii rafaad ku baxay iyo wixii gaadiid ku baxay iyo wixii mushkilad ku baxday waa la ogaa 4 bilood oo kaamil ah bay waxa weeye ayay ku dhex jireen ma garat waxa weeye shaqadaasi shaqa aad idinku qabateen weeye horta waxaad qabateen idinku sheegta idinkaa qabtay wax badan oo qabateen horta ma sheegataan inaad sheegataanna waa loo baahan yahay xafiis ahaan inaad dhisanteen oo aad golahan samaysateen oo aad xafiiskan samaysateen waa guul weeye waxay muujinaysaa odayaashu inay yihiin odayaal yacni ilbax ah oo aqoon-yahan ah oo waxa weeye yacni dhashii waxa weeye odayaashii hore aad iyo aad marka arrinkaas waxa weeye waa idinkaga boogaadinayaa soomaali odayaashiida ka horreeyey iyo idinkuba intaad u soo qabateen waa laydinkaga mahad celinayaa ilaahay baa waxa weeye jasaa'igeeda idin siin kara maalin walba haddaan idin mahadnaqno waxbana idiin kordhin mayso laakiinse ummadda soomaaliyeed waa ogta in hadday xaaladdu xumaato meesha loo soo ordayo inaad idinka tihiin waa la ogsoon yahay mar walbana isimada iyo salaadiinta iyo boqorrada lagama maarmo aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa waana ku farxay maanta inaan xaruntiina soo siyaarto oo aad igu soo casuuntaan wixii wanaag ah iyo fariinta wanaagsan ee dowlad jacaylka iyo midnimada soomaaliyeed jacaylkeeda iyo khilaafka yacni ka fogaanshiyihiisa iyo taageerada aad yacni kaabaysaan dowladda dadaaladeeda aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa madaxda guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha oo hadda xukuumadda sii haya intaba fariimihiinna wanaagsan ee dhiirigelinta ah waa gaarsiinayaa waxa weeye si wanaagsan baana u gaarsiinayaa waana ka wada socon doonnaa waana isku xisaabtamaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo baarlamaankiinana waa ku xisaabtami kartaan baarlamaanka soomaaliyeed golaha shacabkan annagu ka tirsannahay weligiis wax laga soo doonayo laga waayo ma jirto hadday miisaaniyadna loo keeno qaranka waa u ansixinayna haddii la yidhaahdo ciidankiibaa dhibaata ka jirtaaye wuxuuda waa la xalinaya waa la xalinayna haddii shuruucna loo keenay inta baarlamaan hadda intii kumeel gaar uu soo jiray laysku daro baarlamaankanaa ka badan intuu sharci ansixiyey waxa weeye wax ilaahay hortiisa soomaali ay u baahan tahay oo naloo keenay oo aanu ku daahnay ma jirto waxa weeye xilkan noo igmateen hadduu ahaa baarlamaankaas annagu waa ka soo baxnay wax dowladdaasi u baahan tahay oo nagu hakaday marnaba ma jirto xaqiiqdii intaas waxaan u malaynayaa waxa weeye hadda waa guul weeye laftigeedu waxaan idinka rabaa wixii idinka hadlaysan xafiiskiinna wixii qalab ah oo ama ha noqoto kombyuutarkii ama ha noqoto printerkii ama ha noqoto kaamiradiisii cid kale loo raadin maayo anigaa intaas ku tabarucay oo wixii kale ee hawlo ah oo shaqadiinna aad ku kaabanaysaan waxaan ballan qaadayaa
madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu sareeyo oo gudoomiyaha golaha shacabka ku xigo iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha hadda jooga intaba inaan fariintiina gaarsiiyo oo si adag u gaarsiiyo oo aad la kulantaan oo aad afkiina uga dhartaan hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah ta'ala duhur baa la adimay waqtiga maydu ku sii dheeraynayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa ku farxay runtii iyo diilo waxa weeye abwaankana talooyinkiisi waa qaadanay oo carabkiisa la saaran yahay Ilaahay Soomaali sidoo sheegay ha ka dhigay insha Allah ta'ala waa idin salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad u mahadsantihiin